madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka qaybgelaya madasha qaramada midoobay ee dalalka soo koraya ayaa halkaasi kula yeeshay wadahadallo wax ku ool ah amiirka dalka qadar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo amiirka dalka qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha iyo xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonnida iyo horumarka gobolka si loo sii xoojiyo iskaashiga udhexeeya soomaaliya iyo qatar أميرك دلك قدر الشيخ تميم oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey kasoo qeybgalka madasha qaramada midoobey ee dalalka soo koraya ayaa xusay sida ay dowladdiisa uga go-an tahay garab istaagga dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo amiirka dalka qatar ayaa isla gartay dardergelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda qatar ay ka fulinayso soomaaliya isaga oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud adkeeyey sida dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay wakiilo ka kala socday dalalka qatar soomaaliya turkiga imaaraadka ingiriiska iyo maraykanka ayaa kulan gaar ah oo ku saabsan soomaaliya ku yeeshay magaalada washington ee dalka maraykanka kulanka ayaa dirada lagu saareeyay arrimaha amniga dawlad dhisidda horumarinta iyo xaalada bini-aadanimo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka maraykanka wakiilada ayaa muujiyey in dowladahooda ay siinayaan taageero xooggan dowladda federaalka soomaaliya si ay ugu guuleysato dagaalka waxa loogu yeero argagixisada iyo kobcinta awoodda ciidamada qaranka sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah al-shabaab iyo uu diyaargarowga ka bixitaanka ciidamada howlgalka midowda afrika ee atimis a uaarshirka ayaa waxaa intii uu socday laysku raacay in la xoojiyo isku xirka taageerada amniga caalamiga ah iyo xasiloonida goobaha cusub ee laga saaray al-shabaab oo ay u baahan yihiin dadka ku nool gargaar bini-aadinnimo iyo xasilooni waxa ay go-aansadeen in ay taageeraan dadaalada soomaaliya ay ku doonayso in golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu si buuxda uga qaado cunaqabateynta hoobka ee saaraan soomaaliya tan iyo kunsagaa boqosagaashanyo labadii si kastaba ha ahtee dowladda qatar ayaa ka mid ah dowladaha mashaariicda horumarineed ka fuliya soomaaliya waxaana qeyb ka ah mashaariicdaasi dib udhiska wadooyinka magaalada muqdisho xasan kaafi xaji maxamed shabeele t v muqdisho فان باستان وهذه جول هذه خطيره وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلساو ويستاد يها اللوسيل عيارها كوبكا قرامادا كوبادا عكتا ديوكا حدنا قول كلاتك عيار تويقا عبد الهاني بايسو ديارين ايا والله لاغا فرصتا اي شاي كبير شاي كبير السلسة kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha l ee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel calami